السلام الله عليكم صاحب يال ساك ورقة من انترناشونال aaday boorana iska jiro inta booranka lagu jirona video yar inaan ka soo turo rabaa maanta waxa diiradda noo saaran oo aan la fuguri doonaa oo aan faaqidi doonaa kooxda horyaalka difaacanaysa Liverpool oo xilciyaareedkan xaaladuhu jajaxeen 11 kulan kadib kaalinta 8 kuna sanays 5 kulan laga badiyay waliba 17 gool laga dhaliyo goal difference-gooda hal gool kaliya marka waxaan isdul istaagi doonaa oo aan fiirin doonaa Liverpool maxaa ka khaldan qaladka xagoo ka jira ciyaartooyda miya qaabku soo adeegteen miya macalinka miya marka noqdooyin noocaas oo kala ah aan rabaa inaan isdul istaago ilaa 4-5 pointi oo aan isla fiirin doonaa xaggee Liverpool ka khaldan tahay xaggeesa ama qaabkee ay ku soo laaban kartaa haddii aan ka bilaabo qodobka ugu horeeya recruitmentiga ama qaabkii u soo adeegteen samarka saognahay samarkii hadda Liverpool waxay qaateen samarkoodii ugu fiicnaa taageero walba Liverpool ah intuu Liverpool taageeray dhaqaalaha ay bixiyeen iyo xidigaha muhiimka ah ama magaca lah ee la soo wareegeen sidoo kale mucaaradku dhanna afka juuqda gabo waa la yaabanaa balse isbedel wuxuu dhacay qaabka Liverpool u soo dukaameysatay iyo qaabka horyaalka u jihaystay oo xoogaa kala duwan horyaalku waxa uu noqday physical xoog athlete bob set piece long ball balse qaabka Liverpool u soo adeegatay wuxuu ahaa qaab yaa kubadda yaqaana yaa saan sameyn kara marka u fiirisid shanta saxiix ee la soo wareegtay midkoodna markii magaciisa ama qashid muxuu soo dhacay physical xoog waxa soo kala doon difaacasho waa shan nin Isaac Ekitike Florian Wirtz Kerkes iyo Firmino waliba difaaciyada xitaa difaaciye markaa maqash magacyadooda difaacasho ugu soo dhacaysa maaha dad hadana xoogano Giants hadana maaha soo marka Liverpool qaabka u soo dukaameysatay iyo horyaalka qaabka u jihaystay oo xoogaa khilaaf isku noqday waa mid koobaad tan labaadna qaabka u soo dukaameysteen balance ma ahano maysan isku dheelitirneen waxyaabo soo waxaan aragnay horyaalka markii uu bilowday dagaalka ahliga sidoo kale waxaan soo baxday weeraryahanadu ay soo gateen hadana xitaa balance inaysan ahayn oo Liverpool inay u baahan tahay wax loo yaqaan 1v1 specialist garab 1v1 ka ku fiican maadaama Diaz boss oo ka baxay taas aad waxay keenaysaa Liverpool inay suuqa ugu jirto garab 1v1 specialist ah inay kaysato sameeyaan hadda waxa la leeyahay u saaran January ma samarka samarka badanta January hadda Liverpool loo mareynaa inuu qaadan doonto marka mid koowaad waxay tahay dukaamaysiga qaabka soo dukaameysteen xidiga fiican ah laakiin qaabka horyaalka aaday oo jiha ka duwan ah ciyaartooyda naftigooda laakiin xidiga kale oo waxa joogay kooxdan intaas sano joogay muhiim ahaa gacan weyn ka soo qaatay Liverpool guulaheeda sanadkii hore horyaalka inay qaadaan gacan libax ku lahaa ciyaartooydaas had inta ugu badan qaarkood average season ay qaadanayaan kuwa kalena below average waay oo hadda markaa fiiri Salah McAllister Ibrahim Konate iyo dadka la halmaala xil ciyaareed liitay qaadanayaan halka xidiga Van Dijk oo kale kamid yahay xil ciyaareed iska meel lixaad oo iska average oo qaadanaya marka wax season fiican ama seasonkii hore markii loo fiiriyo isbardhig improvement sameeyay waxa ka jira Dominic Szoboszlai inta kale waa in xun iyo in ka sii xun oo kaliya taasna caqabad ku noqotay marka ciyaartooydii la soo gatayna wax fire garayna ma jirto shantii xidig la soo gatay Ekitike ugu roona asna sagaalkii kun ugu dambeeyay horyaalka hal gool kaliya dhaliyay bilaabashadiisa fiicnad hadda laakiin xogaa waxa uu maleysaa leerka inuu ka damay kuwii joogayna oo kacsanaana ma kacsana marka laba cilada dhacday kuwii joogay oo dhulkan ahliga si fiican u yaqaanay ma shaqaysanayaan kuwii la keenay oo wax laga filayna ma kacsana taas marka caqabad waaye oo macalinka ka baxsan arintiisa soo macalinka build upka ama qaabka badda soo dhisayaan qaabka u difaacanayaan tacticada waxaas oo dhanba macalinka hoos imaanayaan iyo kooxda dhanba qodobka labaadan galayna marka build upka Liverpool xilaareedkan way ku dib qabtaa oo struggle ku jirtaa koox Liverpool oo kala markaa tahay oo heavyweight ah tahay miisaanka culus ah tahay build upka inay ku dib maahan ilaa marka u bixisid koox cagta dheelayso ilaa musqul hadda qofka ay xitaa ka dabagalayso markaas oo kale waa laga yaabaa kooxa levelka sare ah in build upka lamaantan iyo cagta loo saaray build up qabl soo dhisma jira laakiin inta ugu badan 95% build upka inay ku dhib qabto laakiin xilciyaareedkan Liverpool waa ka duwan tahay waxaan waxay inaan fiirin daatada defensive line breaking pass wax loo yaqaan oo ah banooni difaaciyada ayadoo la jooga line breaking lagu sameeyo kooxda kale laga dhex bixiyay ama dhexda loo bixiyay ama geesaha loo bixiyay Liverpool xilciyaareedkii hore al-Ilsaan kulanka waxay sameeynaysaa 9.6 balse xilciyaareedkan al-Ilsaan kulanka waxay sameeynaysaa 5.4
from 9.6 to 5.4 waa isbedel weyn almost 45% hoos u dhacday waa la isweydiiyey marka Liverpool bilaabashada ay soo bilaabayaan kubadda maxay uga dhibaato qabaan qaarkood waxay noqdeen marka xidigaha baxay iyo ku yimid qaarkoodna waxay noqdeen tacticada inaad la fiiraan arba xilciyaareedka marka u fiirsid dambeedyada Liverpool Arnold oo baxay iyo Robertson oo kedley noqday celcelisaan kulanka waxay sameynayaan waxa uu leeyahay 15.2 progressive pass waxa loo yaqaan oo Benoni hore loo waday pass hore loo waday 15.2 ay sameynayaan Arnold 8.8 kulanka sameynaya Robertson kulanka wuxuu sameynaya 6.4 laakiin xilciyaareedkan Bradley iyo Karkas ku soo fariistay waxay ku leeyihiin annaga labadeen in kala isku daro 9.4 leen ku sameey karnaa hay Bradley meeqa sameey kartaa 4.8 Karkasna wuxuu leeyahay saaxiibiga qalay aniga 4.6 leen muqtamiis ku soo saaray so marka from 15.2 oo kulanka ay sameynayaan labada dambeed kuwan waxay sameynayaan 9.4 so almost 6 pass oo hore loo waday kulanka Liverpool xilciyaareedka hore xilciyaareedkan aad dambeedyada kaliya kaga go'day midaas waa mid jirto waay midda kalena waxay tahay kooxihii marka way soo aqriyeen waxay dhaheen duwahan Interregan Benoni hore uma wadi karaan Liverpool marka u fiirisid marka intee kubadda ay ka soo dhisi karaan waxa la laba nin horta target aan ka dhigana kow yaa waay Van Dijk waay because baasaska gaagaaban waa kugu dili karaa qoska si u yaqaana korna waa kugu dili karaa kooxihii marka waxay bilaabeen Liverpool Benoni markay soo bilaabaysa Van Dijk horta waa la waxayna sida kulanka ugu dambeeyay hadda City aragnay Haaland oo kale Liverpool Benoni soo xinaysa Van Dijk oo raacana wuxuu dhahay Ibrahim Konate iyo Bradley Benoni isaga baasba sabab kale waa jiraano hadda goalkeeper-kooda bidixle waa marmar dafashil bidixle marka tahayna mar walba waxa u fudud dhanka inuu baasid hadii kale dhankan weak footkiisa ku aadaysa soo marka goalkeeper-ka weak footkiisa u ogolaatay inuu aado iyo laba nin oo Benoniga baasaskooda halis ahayn marka waxay dhaheen aniga Van Dijk ag joogna nimanka markii loo baasay kadib ay aadayna marka u tagno markaas inta oo soo socdo kale wax halis am sameey karaan quick thinking baasas ama laha okay caqabad waay taas caqabada labaadna waxay tahay kooxaha sidoo kale ay bilaabeen Gravenberch in la raacdo oo maxay arkeen Portira dib soo bilaabo Van Dijk hadii la dhaafo Gravenberch la raacana soo slot wuxuu dhahay marka Gravenberch oo niyo marqarkii bacteria soo galba la koox markay maanna ku sameeysa qofka kale bacteria marka soo gala madana ma soo raacan kara mugta meesha ka haraa bacteria marka waxay koox waxay dhahay okay aniga kuma soo aadayno laakiin calooshan waxaan ka dhigaynaa baasaska dhana xirina meeshii mari lahaayeen isgaarsiinta dhan dhexda laga xiraa soo marka Van Dijk iyo Karkas Van Dijk waxa qodaa Ibrahim Konate iyo Gravenberch gadar hadii joogan oo macna isgaarsiinta dhexda la xiray waxa u furan duwaha Interrega inuu baasaan duwaha Interrega hadii u baasaan meel macna baasas ma sameyn karaan in Benoni la carran ama hadii kala long inay tuuraan longaas markaas oo marka duwalka waxay ku xiran tahay qofka garbahaaga haduu ku guuleysan karo kooxda kale sida isaga ilaalinaysa to marka caqabad waa Liverpool oo ah Benoniga soo dhistaankeeda in caqabad weyn ay ka haysato ciyaartooyda dhibaato ka jirto isla xal waa keenay ilaa 12 kulan kadib sidoo kale Manchester xilciyaareedkan oo ogtihiin aad u liitaa oo kulankii waxa lagu leeyahay progressive pass wuxuu sameeyaa 3.7 kaliya nin double buffet ah oo kulankii 3 pass le hor waday ka war celcelisaan xilciyaareedkan wuxuu sameeyaa 6.1 from 6.1 to 3.7 oo ka soo dhacay kulankiisa ugu badnaa waxa uu kulankii Aston Villa hadda ay ka badinayeen Liverpool kulankaas 6 sameeyay uu leeyahay waa number fiican waa average ama average ka sareeya laakiin intiisa kale kulamada kale 4 iyo wax ka yar ahaayna uu leeyahay soo marka McAllister-kii hadii Gravenberch kala raacdo McAllister-ka asina Benoni oo halis ama sameynaa taas marka waxay keentay Liverpool Benoniyada build up ka soo dhisaan iyo Benoniyada direct attack labadoodaba inay yaraadaan xilciyaareedkii hore 9 gool ay ku dhalayeen build up goal isku bad la soo dhisay kooxda markay soo raacanaysa dhag soo dhisto isku soo dhufatid 9 gool ka dhalayeen xilciyaareedkan 2 gool ka dhalayeen marka alilisaan hadii hadda san ku socdaan 6 gool amal ama 7 gool 6 gool amal ay dhalayaan laga yaabo laakiin direct attack goals marka fiirisid oo kooxda markay ku soo aado oo press ay ku soo sameeyso waa meeshan dadka meeshan ku dili jiray Arnold kubad oo out of nowhere oo laga awuray kooxda ku soo aadaysa pressna sameeysa leedahay wax walba ku toosiyin Arnold oo la baasa dhig oo ku dib marinayo Salah dhac banaanka la soo dhigaa gool ama Salah ka dhalina xilciyaareedka hore 10 gool ku dhaliyeen hadda laakiin 12 kulan ciyaareen hal gool kaliya ku dhaliyeen marka halkaas dhibaato build up ka jirta qaarkood shakhsiyaadku way qaarna tacticada macalinka xal waa keenay ilaa kooxii markii ma arkeen kooxa Liverpool meesha daciif ay ka tahay email ka fiican tahay oo laga target gareystay laakiin slot wuxuu ku leeyahay madaxusan ku fiirana oo iska yaabeen taas marka waxa way dhibaato ka haysata build up ka dhibaatada kale ka haysata waxay tahay
out of position Liverpool banooni markaysan haysanin kooxda kale banooni ay soo bilaabaysa ama markay soo waxaynayso ama markay soo waxay dhibaato Liverpool haysato saawgna Preston ninkan slot sanad goor 4-2-4 ku raacanay hadda laakiin waa bedelay 4-3-3 oo ka dhigay 4-2-4 xilciyaareedkii hore dhibaato ka qabsatay waa ka soo guuray 4-3-3 soo buuray xidhay tan xal ah because of gudaha u soo badanaysa Naro aan noqonaysa waa isku soo dhawaanaysa marka kooxaha kale baasin gudaha ka soo sameeyaa ma jiro halkaas ma ku xali laakiin flanks marka geesaha aa dhibaato ka timid oo 4-3 soo raacana ah labada nin garbaha ciyaaraya in gudaha dan soo galaan Naro amal ku raacanayaan marka qaarkiin midkooda soo galaa mid kale xagga u dhawaana marka qaarkiin labadooda soo galaan taas markay sameeyaa marka kooxda banooni markay soo bilaabaysa duwahi iyo tareega waa loo baasi karaa duwahi tareega marka loo baasayo sababta waxa keenaysa sanadka adduunku wuxuu u jecel yahay balaason wax la dhaado banooni marka uu raacanayo balaason waxa laga wadaa mar walba difaaciisa mid dheeri ah kooxda kale hadii hal striker hor u joogo laba difaac oo jooga hadii laba nin soo dirsadaan saddex qof gadal ku jooga hadii saddex soo dirsadaan afar nin gadal ku jooga mar walba mid dheeri ah oo ilaaliyo jooga adiga kan marka joogtid aniga inta ka ilaalina ninka feer marka ku dhufatid ana tilaab aan kugu bixina saas amal amiseen soo marka mar walba free man jiraysa marka nimanka gudihi markay soo galeen duwaha iyo tareega maadaama aysan ayaga Preston ka soo qaadanayn banooni marka waa loo baasi karaa banooni halkaas markay soo baasan option marka waxa jira dadkan dhexda dheela inay aadaan markii soo aadayeen space ay jiray ama hadii soo aadaan dhexda wax noqonayso marka 4-3-3 oo keenay hal ma noqonin oo Preston Liverpool level ka sarama marka laga reebo kulanka Aston Villa iyo kulankii kale oo marka u fiirsadeen Rido ay fiicnaayeen midaas waxay tahay marka Preston dhibaatada ka haysto out of position ka dhibaatada kale ka haysto waxa kamid ah Liverpool dhanka midigta ah galab bakaarahu noqday Liverpool xilciyaareedkan waxa uu leeyahay fursadaha lagu abuuray 49.3 waxa laga abuuray dhanka midigta ah waa dhankan midigta ama Bradley iyo Salah isla saarayeen Liverpool dhankaas waxa la galab bakaaray ka tahay kooxii waa isku soo sheegeen dhankaas gal meeshan euro shab yani soo meesha iska imanayaan leeyahay laba arrin waa mid waxay tahay Salah aan soo dageen xilciyaareedkii hore ku caana maalay Salah ma soo dagay contract halkaas oo ka sameynay kooxii waa soo akhriyeen hadii aad aad kulankii Chelsea press conference kadib koreel wuxuu dhahay waa ogeyn Salah inuu soo dageen marka meeshan overload inaan ku sameeyno target aan ka dhigan kulankii hadda Man City saas waa kulan walbaba kooxaha dhankan waxay ka weerartamaan Liverpool oo duwaha ah marka Salah ma soo dagay yarkan marka duwaha dheelay labar aal u helaa mar walbaba qofkii garabka dheelay qofkii tareeg aha marka marka qaarkii Gravenberch inuu soo caawiyo waaye soo caawintiisana qof geeska dhexda ka imaan oo kale mar walba soo gaarsiin kara hadoo dhexdiisa ka yimaada qofkii kale hadan overload waxa ka sameyn kara dhexdii joogay mar marka dhibaato waaye football modernka hadda la joogana waa iska adag tahay inay waxaysid xilciyaareedkii hore xogaa waxay ku badbaaday Liverpool Diaz oo kale number 9 ah ku dheelay number 9 ma ahan energy oo bixinayo waxa leedahay ninkan wing back miya maanta dhan waa soo baxeen hadda laakiin xogaa waa ka duwan tahay soo marka striker hadda soo joogo oo soo dogitaankiisa oo san level ka sare ahayn hadoosan hadana Salah soo degeen dhibaato kale waay iyo sidoo kalena booska number 2 Liverpool xasilooni kama jiro 12 kulan saddex nin oo kala duwan ciyaartay mar Bradley ciyaaray mar Frimpong ciyaaray marna Szoboszlai ciyaaray marka kooxaha Liverpool waxa waaye 49.3 waxay ka soo weeraraan dhankaas konta ka soo haray dhexda iyo dhanka kale laga weeraraa taasna dhibaato haysato waaye out of position oo slot u baahan yahay inuu xal keena xalka muxuu noqon karaa Salah Fariis ma noqon karaa Salah 34 sano jir soo laaban karaa oo ma haya cajarada balaq miya ama soo laaban karaa hore gadaal ma socon karaa على سؤال أذق وأرن أذق because صالح مرة بنمر كيسة ومكمل أنت هذا أرنتان دبعت جرتوها سلو على كفرا دبعتين كلا وعرف بوزيشن كهايست دفاع عشان ليفربول حتى هاي سد بيس وحلو يقان والعيارات كان تضبيطهم يقول لك اللي حكم ده وقبضها سد بيس كأم فورها نقطة أم كورنها النقطة أم فريكيك أو لا تحرتها النقطة الصوص عاري خابول بلوج اللي مرجول كيبر على صوت نيوكاسل أوجد مر فورها لك دلي اللي حقول لك دلي ولي وحلو لي اللي حقول حتى محمد نمبرس كلوه لسد بيسكا كوح والمركي لو قيب معناه بقول كي سد بيس لوه أنت تقول لك اللي مكلافيريو وريال بحكم كلينا سان فورست وهاي سنة كان سد بيسكا أدوليتو يسيدو كلا ليدس كوح ذا كلا ريال ugu liidato ugu jira saddexda koox Real ugu liidato way sadbiskaas markii dhibaato ka haysato sloodna mar walba ka hadlaa ilaa hadan hal makin dhibaatada kale haysato waxa kamid ah long ball wax loo yaqaan kubada dhaadheer oo lagu soo ridayo Liverpool xilciyaareedkan 650 kubad oo dhaadheer la kulantay waa kooxda Real ugu badan way kooxaha ka badi inta ugu badan ba long ball la ciyaaraan long ball hadal ee Liverpool waxa ka heli kartaa uu leeyahay soo 650 la ciyaarad marka Liverpool hadda marka su'aasha la isweydiinay waxay dadku xidheen Liverpool niyo dad dheer xoogan way haysataa long ball ka maxay u qabtaa difaaciyadooda center back-yadooda marka u fiirisid
horyaalka dadka ugu xoogan waaya si ugu dhib qabaan waa fiiriyey marka baaritaanam ku sameeyey meesha dhibaatada ka jirta difaacyada ma ahan oo Liverpool difaacyadooda kubadaha dhaadheer inta ugu badan waa soo bixiyaan hadda aerial duelska ama kubadaha sare ee lagu dagaalamo horyaalka qofka ugu badan ee ku guuleystay waa Van Dijk 78% ku guuleystay qofka afraad ee ugu badan waxay tahay Ibrahim Konate oo 70% ku guuleystay marka horyaalka Premier League afarta difaac ee kubadaha dhaadheer ugu badan ku guuleystay Ibrahim Konate iyo Van Dijk laba ka mid waa midna koo waaye midna afar oo kaga jira marka that means long ball-ka la soo waxay difaacyadooda kuma dhib qabaan dhibaato inta ka jirta second ball wax loo yaqaan oo ah kubadda difaaci marka uu soo bixiyo ilaa kubadda marka la soo bixiyo 50-50 labada koox waxa ka dhaxaysa second ball kaas ayaa ku guuleysanaa marka meesha lagu kala badiyo meeshaas waaye footballka second ball-kan waxyaabaha ugu muhiimsan Liverpool marka dhexdooda dhibaato ka jirta light waa lagu leeyahay second ball-ka inta ugu badan kooxaha meesha jaanisada ay ka sameeyaan ee ma aha long ball-ka la soo tuuray in Van Dijk Ibrahim Konate kubadda madax loo guuleysto halkaas laga sameeyo ma ahan oo lagu dominate gareeyo may marka ayaga soo saarana jaanis laga sameeyaa dhexda marka jilac ka jira meesha marka waxa soo bixaysa dadkii ku doodaya Liverpool number 6 u baahan tahay xogaa meesha slide waa jilcan tahay second ball-ka mar walba lagu tashtaa dhibaato haysato marka Liverpool isloodna xal loo ogeyn ilaa inta ugu badan mar walba wuxuu long ball loo haystaa ma dhexdaas warqad dheer oo soo baxsaday waday koox hebel intaas uu sameeyay koox hebel intaas uu sameeyay koox hebel intaas uu sameeyay hay islooda ma ka dhaafina may ka ma dhaafino oo kugu soo wadayna kooxaha war koox walbaba long ball-kana isku soo diyaarino dhibaatada kale haysato ay kamid tahay marka Liverpool oo kubadaha second ball-ka oo kubadda dhulka markay ku soo dhacdo marka bil up Liverpool level-ka sare ma aha pressing-ka level-ka sare ma aha long ball-ka oo mana soo dhacdan leenka sare mana level-ka sare ma aha sad base-kana level-ka sare ma aha marka dhibaato weyn way isloodo oo inay u baahan tahay xal inay u keento dhibaatada kale Liverpool haysato waxay tahay slow start waxa la oo ah si cabooni inaysan ku bilaabanin wax slow la yimid miya may wax Liverpool sanadii ugu dambeeyay haysteed ilaa ay club laakiin waxay kaga duwneed awal waxay ku leeyihiin waa soo kacayna gool hadaan nagu hormartid waa soo laabanayna hadii ciyaarta barbara tahay waa dhalinayna laakiin xilli ciyaareedkan waa ka duwan tahay Liverpool kulan walba xilli ciyaareedkan laga badiyay marka dib u laabatid waa kulamada goosha looga hormaray goolasha waliba inta ugu badan 30 daqiiqo ka yara laga dhaliyay qaar 5 daqiiqo 3 daqiiqo 2 daqiiqo 10 daqiiqo kulanka Man City ugu soo dhawaad 28 daqiiqo markii Marisa goosh ugu koowaad laga dhaliyay shanta kulanba gool hadaa ka dhalisid nabadii waa ma soo laaban karaan hal kulan ay soo laabteen ma jirto xilli ciyaareedkii hore laakiin waa ka duwan tahay horyaalka ay qaadayeen waxa lagu leeyahay 23 dhibcood waxay ka heleen losing position waxa la ayagoo gool looga hormaray ciyaarta inay soo laabteen ee badiyeen ama bareej ay heleen 23 dhibcood ay ka heleen xilli ciyaareedkan 5 kulan oo gool looga hormaray hal kulan ee dhibac ay heleen ma jirto caqabad weyn marka slow start oo ah kooxda fircooni aysan jirin oo waxaan wax soo jiri jiray ee tahay oo slow kaliya aysan la imaanin laakiin midii eedo waa soo rogaal celinayna ama gadaalan ka soo kacsanayna ama waxaan sameynayna ma jirto hadaa gool kaga hormartid bas kulamada ay badeen oo dhanba waa kulamada Liverpool ayada goosh la hormartay kulamo waxa jirta il hormartay la soo bareejay hadana uu si dartay qaar il hormartay sidoo kale laakiin hadaa kaga hormartay Liverpool soo laabasho ma jirto marka taasna caqabad kale waa slow startigan xal mu keeni karaa waa adagta inuu keeno because wax sanadii ugu dambeeyay jiray last 6 years Liverpool dhibaatadan way haysatay taas xal mu keeni karaa laakiin soo laabashadii ama waxa soo kala ahad xalkii oo ka dhamaaday marka intaas oo caqabad Liverpool isku darsan qaarkood xagga ciyaartooyda waaye qaarkoodna waxay tahay tacticada macalinka Liverpool hadda 5 kulan soo socoto 5 kulan on paper fudud waa inkastoo Premier League kulan jilcan oo san jirin kulan Premier League dhulka halis waa kulan walbaba waxa waa indhaha lagu sheegan karaa laakiin Nottingham Forest West Ham Sunderland Leeds iyo Brighton on paper ahaan waa kulamo macquul ah in Liverpool ay badan karto intooda xitaa ugu badan home ay yihiin Sunderland iyo Brighton ugu adag ayagana waa home soo marka kulamo ay badan kara waa soo kulamada Liverpool momentum-keeda ma ku soo ceshan kartaa wax ma isku soo aadin kartaa Liverpool hadda ma aan xilligii title-ka ee mana ka fikireysay islooda marka hadlaana saasoo dhahay Van Dijk sidoo kale saasoo dhahay because of waa adag tahay Liverpool sanadkan horyaalka inay qaado waxay u baahan tahay wax cusub inay sameyso horyaalka Premier League hore ugu dhicin taasoo ah koox 11 kulan ugu horeysa 5 kulan laga badiyay oo 18 dhibic haysata weligeed horyaalka ma qaadin lagu leeyahay Premier League kama dhicin waxa ugu dambeysay xilligii Premier League inta la bixin karo 1982 meelahaas soo marka hadda inay ka fikiraan horta ciyaartooydan form la'aanta formkooda soo socon kara dhibaatooyinka tacticada haysta waxay karnaa meelahan kooxaha targetka naga soo dhigteen sida u xalin karnaa shanta kulan ee soo socoto ayaa sheegi doonto mustaqbalka slot ee Liverpool inuu yahay mustaqbal dheer kama wada hadda slot kuleed hadda sanadka la murdo maadaama legacy haysta sanadkii hore horyaalka Premier League champion waaye
marka hadda Boris iyo waxaas kama hadlay laakiin xaq wada mustaqbalkiisa Liverpool in oo macnaha wadada saxda uu ku soo celin karo in kala waxaa sheegi doonto 5 kulan ee soo socota aad ma santiin